magaalada Garowe waxaa maanta si toos ah uga furmay shirka shir wada tashi ah oo u dhexeeya wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba madaxda Puntland. Shirka oo saaka ka furmay wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa waxaa furitaankiisii dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya uga qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdulla Cawad, iyo mas-uuliyiin kale. Dhinaca Puntland waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdullaahi Cumar Camey, guddoomiyaha baarlamaanka iyo qaybaha kale ee golayaasha dowladda. Ugu horreyn waxaa shirka furay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed oo sheegay in kulankan laga rajaynayo miro dhal wanaagsan iyo sidii loo heli lahaa Soomaali oo hal meel u wada jeeda. Shirkan quruxda badan waa shir shaqo, waa hawl la rabay inaan qabanno oo maanta timid inaan qabanno, inaynu issueska iyo arrimaha aan ku xoojinayno federalismka iyo wada shaqaynta Puntland institutionska iyo institutionska federaalka, inaynu salka u dhigno. Ma noqon doona shirkan shirkii ugu dambeeyey, wuxuu noqon doonaa shirar leballo kala duwan leh oo hadhowti sectorsku ay walba waa kulmayeen laakiin si formal ay u kulmaan, mararka qaarkoodna si guud oo sidaan oo kale ah xukuumad ilaa xukuumad la isugu yimaado. Marka waan doonaynaa mashaakilaadka iyo waxyaabaha hadda jira inaynu shirka kaga gudubno, laakiin waa shaqo mar walba aanu qaban doono haddii Alla idmo. Awalan waxaan rabaa inaan idinla qaybsado dareenkayga. Dareenkayga waxaa weeye in si fiican isu afkaran doono. Dareenkayga sidaa weeye. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isaguna furitaanka shirka ka qayb galay ayaa waxa uu sheegay in shirkani uu Puntland muhiimad gaar ah u leeyahay maadaama ay madax sarsare oo dowladda federaalka ay ku sugan yihiin shirka, isla markaasna lagu soo bandhigayo waxyaabaha ay Puntland tabanayso. Waan islaamayaa dhammaantiin. Waana soo dhaweynayaa mar labaad ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Farxad weyn baana noo tahay inaan maanta halkan isugu nimaadno, noona furmaan wadaxaajoodkan lagaga hadlaayo arrimo muhiim ah taabanaya masiirka Puntland iyo Soomaaliya labadaba. Waxaan leeyahay marka labada guddi oo wadaxaajoodka sameynaya dacwan waxaa muhiim ah wadahadal kastaaba kuma dhammaado boqolkiiba boqol in qolo walbaaba waxa ay miiska keento oo ajendaheeda ugu jiraahay inay u hirgalaan, laakiin waxaa muhiim ah in iyadoo loo eegayo maslaxadda guud ee dalka iyo horumarka iyo wadajirka iyo midnimada Soomaalinimada in mar walbaaba taasi lagu hayo, diiradda lagu hayo waa muhiim. Annagu ka Puntland ahaan dabcan intaysan noo imaan dowladda federaalka iyo wafdiga ra-iisul wasaaruhu wada tashi baan suubinayna ku saabsan wadahadalkan. Marka oraha Soomaaliya waxay tirahdaa quruxna ha ka tegin sanka iyo laba dhagood dego. Marka waxay naga ahayd annaga Soomaalinimada ayaa laga tegin, hadda Puntland xaqeeda inay hesho u baahanta. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdulla Cawad oo isaguna furitaanka shirka hadal ka soo jeediyey ayaa waxa uu sheegay in shirkan uu yahay shir muhiimad gaar ah xambaarsan, isla markaasna lagu soo afjarayo wax kasta oo caqabado ah oo hortaagan qaranimada Soomaaliya. Runtii ugu faraxsannahay uguna qanacsannahay sida ay hawshu u socoto, waxaan aad iyo aada u rajaynaynaa wadahadal yacni dhab ah oo qodobada yacni waxaan ka hadlayno masiir umadeed inay tahay, waxaan gudanaynaana inay tahay waajibaad
oo meesha waxa yaalla inaysan awood ahayn inay tahay gudasho waajib. Haddii aanu ku guuleysano inaan si wanaagsan uga soo baxno gudashada waajibaadka aan shacabka Soomaaliyeed u hayno heer federaal iyo heer state aanu u hayno, waxa weeye dad uun shaqadoodii waqtiga ku soo aaday qabsaday ayaanu noqonaynaa. Haddii aanu ku guuleysan weynana, haddii dad shaqadooda ku fashilmay un bay noqon. Dhinaca kale, wafdiga ra-iisul wasaaraha oo ay horkacayaan madaxda Puntland waxa ay kormeer ku mareen qaar ka mid ah xarumaha dowladda ee ku yaal magaalada Garoowe, sida xabsiga dhexe ee wasaaradaha iyo weliba dhismaha telefishinka iyo raadiyaha Puntland. Kulanka wadatashiga ah ee maanta ka furmay magaalada Garoowe ayaa laga filayaa in uu ka soo baxo go'aan wax ku ool ah oo dhammay kara madmadowgii jiray oo ay u yimaadeen magaalada Garoowe madaxda qaranka Soomaaliyeed Cabdi Xasan Roble Awowe, tifiga qaranka magaalada Garoowe.